waxaynu ku guulaysanay kuraastii aanu ku lahayn international community-ga ama caalamka aynu ku lahayn boliisku qaybtu lahaa inuu dib ula soo noqdo oo saraakiil boliis maanta ay dibadaha noo fadhiyaan. Waa gool wa waxaanu ku guulaysanay inuu soo ceshano xubinteena interpolka iyo afribolka iyo east african police commissionerska. Waxaanu ku guulaysanay ugu dambayntii interpol ay ku qaybisay ciidanka boliiska soomaaliyeed lambarka 18-aad ee howlgallada iyo adeegga iyadoo loo fiirsan resourceska. Intaa markaan ka soo gudbaan soo koobo, waxaan mahad gaar u celinayaa madaxdii iga horreysay, waxaan mar labaad taliyaa ciidanka boliiska soomaaliyeed sareegaas cabdixasan aan la garab istaagannahay wax allaal wax nooga baahdo. Waxaan leeyahay ku soo dhow ciidan sharaf leh, ciidan dulqaad iyo samir leh. Ugu dambayntii waxaa garbahayga taagan sareey guuto maxamed faarax, sareey guuto garay nuur cabdulle, gaashaale sare cabdirasaaq cabdulaahi weliye, gaashaale dhexe axmed maxamed saalax islaweyn, gaashaale sare cumar cabdicilmi, ninkan yar gaashaale sareey guuto maxamed yuusuf cumar. Intaas saraakiishaas iyo saraakiil kale ku tiro badan intaa meesha taagan anaga ugu daraan. Intaa markaa ku durtaan, inteeda markaa isku ajirmaysaan, waxaanu ka soo baxnay oo ciidanka booliska soo baroonay wiilashaan iyo gabdhahan yar ee akademiyada ku jira. Waxaad qiyaasaan nimanka ciidanka booliska halkaa ka soo bilaabay maantana meeshaa taagan. Ubaxii barito ciidanka booliiska uu korsaday hoggaamin lahaa waa mid way. Intii waa meesha taagan macnuhu ma aha ubadka waxaa loo koriyaa IT laga leeyahay wey. Ubadka waxaa loo barbaariyaa inaad berito u aydid. Waxaan filayaa aniga iga bilow iyo intaa college faraada ka soo baxday oo sida kuwan kale loo soo koriyey mabdi aanu ku shaqaynayno inuu noqdo dib wax u celiya ciidanka idinka soo koriyey ee abaalka idinku leh dib wuxuu koriya. Motivationka ugu weyn kaasoo ahaa ilaah baa mahadle. Waxaanu ku guulaysanay aanu bilownay saacad waqtigeennii inaanu dib u dhisno agoontii meeshaanu ka soo baxnay. Jalal Mukhtaar waqtigiisana isagana uu dhammaystiro. Maantana farxad iyo reereya tahay 90 caruur oo booliisku dhalay inay ku jiraan kulliyadda barbaarinta caruurta booliiska. Ugu dambayntii waxaan qalbi saalixa iyo nin saliima kusoo dhaweynayaa cabdixasan xijaar in ilaahay hawsha u fududeeyo. Caam ahaan ciidanka booliiska u duceeyay sidii taliyaashii hore ugu duceynayeen. Ciidanka booliiska noolaado, ciidanka booliiska noolaado, ciidanka booliiska noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Jazaakumullaahu khayr. Ramaasantiin.